subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waa 911 maxaan ka caawiyaa? Waa dhibaateysanaa qofa meesha ku jiro. Intee joogtaa adiga? Waxaan joogaa downtown Los Angeles, magacaana Susan la yiraahdaa. Oo meesha maxaa ka dhex qabanaysaa? Walmart supermarket waxaa la xiraa ilaa 5 saac meelahaas. Anigana manager ahay. Okay, se ku ogaatay marka qof inuu gudaha ku jiro. Waxaa dareemay bathroomka biyo inay ka daadanayaan, saas darteed aan ku fahmay albaabada oo liliqanaa. Marka waxaa u baahanahay inay caawisaan iga soo gaara, fadlan. Haddaba anigoo ninka raadinaya waxaa dareemay neeftiisa waana soo orday. Okay, isdeji, hadda intee ku jirtaa meel oo laga arkin Soma? Waxaan joogaa kabaha gadaashooda meesha lagu safo. Ma hubtaa in lagu qabanayn? Haa, iga soo gaara fadlan. Okay, marwo isdeji, wax yaraan ku soo jirnaa, booliisna waa soo dirnay. Taleefanka ha ka bixinayaa onlineka. Saas samee, midda kale jaama jiro, wax yar kadib waa imaanayn. Okay, marwo, waxay qaadanaysaa dhowr saacadood inaan ku soo gaarno. Isdeji bal, may wuu i dilayaa ninkan, may ha ka bixin onlineka. Sidoo kale, waxaad samaysaa meel fiican isku qari. May ninkan wuu arkaa, sabir uu isoo diray anigoo kabaha gadaashooda fadhiyo. Maxaan sameeyaa hadda? Marka wuu qaban doona, adiga se ku ogaatay arintaas. Okay, waxaad samaysaa meel kale isku qari. Soco orod. Ninkii waaba kanaaba okiyaalo xiran iyo jaakad madow, markaasuu yiri nahede mandhacad iyo maaniga iska kii qarinaysa. Marka qaybta shanaadan aaday, ilaa amarkiisu wuxuu madaxa iga dhuftana kaalnaya. Haddaba 28 jir Susan waxay soo wacday booliska. Haddaba ninba u hanjabaayay waxayna ka shaqeysaa Walmart supermarket, waxayna ka tahay manager, ayadaana u xil saaran macaamiisha dhan markii baxaan inay meesha xirto. Booliska markii la soo xariirtay dhibkeeda dhani u sheegatay, ninkiina sabir u soo diray. Saas darteed ninkan rikaatu ku haysta gabadha. Haddaba gabadhan sawirada ninka gadaalo uga qaaday ayadoo ogeen bismarka waxaa dhacday, ayadoo ordeysa wax inuu madax uga dhufto isla markaa booliisa meesha imaaday. Haddaba booliiskii waxay arkeen gabadhan oo madaxa dhiig fara badan ka daatay, meeshiina waxaa la geliyey bando. Sidoo kale waxay bilaabeen CCTV kamerada inay fiiriyaan. Gabadha waxay sheegaysaa runuuba ahaaba ninkaano waxaa la arkay meesha ku dhex wareeganaya. Bis marka waxaa dhacday cabeer kadib gabadhii booba arkaba isla markaa muudilin sabiruu ka qaatay intuu soo hor istaagay. Haddaba gabadha markii soo ordeysay wuu riixay dhulkii ku dhacday, kadib wuxuu bilaabay inuu madaxa derbiga ugu dhufto. Kadib haraantii uu bilaabay inuu ku siido dhufto waa xaasid nin. Haddaba ilaa maantadan ninkan lama qabanin, sidoo kale wuu qoqoslayay. Sabiro xataa waxaa jira gabdho badan intuu rikaateeyey uu sidaanoo kale u dilay. Ilaa maantadanna booliiska way ku raad joogaan lama qabanin. Haddaba Walmart supermarket asagana degniinaa la siiyey, awl hore 5 saaca la xiri jiray, 3 saac oo habeenimo meesha lagu gaara hal xiraa la yiraahday. Ninkan booliiskana arinta ninkan suu u baaray madaxii cadaaday. Ugu dambeyn Walmart supermarket waxaa la keenay security guard ama askar sa u taqaanid. Ninkina sawiradiisa waxaa lagu dhejiyey derbiyada. Qofkii soo qabto $1 million la siinayaa, lacag fara badan intuu dhaco guryihii wax walba iibsada ninkan.
911, what is your... Wa 911, hello, maxaan ka caawiyaa? Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waana dhibaateysanahay. Maxaa? Katiinada igu xiran qof aan si xun ii jirdilay, micnaha waa laysoo afduubay. Okay, da'daadu waa imisa? 25 sana jira, meesha lagu geeyay ma taqaanaa marka? Waa idin baryaa iga soo gaara, waa dhibaateysanahay. Waxaa sameeyay ma aqaan? Urmaandho Cimaandho u dhalisay ku badbaadinaa haddee meesha joogtay nooma sheegine. Hadda waxay sii qaadaan aryaal. Nimanka maxaa waaye dad qalata miya? Yab, aniga. Markaas waxaan ku yiri, tiimkeenna way ku caawin lahaayeen laakiin noo sheeg dee wax. Markaasuu yiri, dhulka hoostiisa ku jira. Meela aqaana ma aha meeshaan. Waa idin baryaa iga soo gaara. Waaw, Atore, waa dhuumar rabtaa miya? War ii soo qaada Mandhooca Mandhooca dhalay. Guriga hooyadiis ma u maleeyay meesha? Kadib intay qaadeen iyo taleefankiina jareen, ninkaana waxay sameeyeen mashiinta lagu jaro geedihii ku jarjareen sida ari camal ka dhig. Haddaba goobtii booliiska markii imaadeen waxay bilaabeen inay raadiyaan. Sidoo kale ninkan waxaa lagu fahmay taleefanka markuu ku hadlayay maqleen. Way soo jiideen, isla markaasna taleefankiisa ka dhacay wuuna qeylinay. Ilaa amarkiis markii dambe booliiska way arkeen laakiin way cabsanayeen. Nimankan waxay wabateenbo ii sheeg bahalka oo lagu jarjaro geedaha. Ninkaana meeshuu jiifay, kamerana way ka duubayeen. Islamarkaa meeshii ku gowraceen ninka wuuna dhintay. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Ilaa gasaara mahadsanid, dhiiggiisa meel walba ku faneen. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.